degmada Bakii oo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal ayaa waxa ay ka mid tahay dhul beerley ah oo aad ay dadka beeraleyda u tabcadaan isla markaana ay ka soo saaraan beerahooga dalagyo kala duwan beeraleydaasi ayaa mar ay kaamirada telefishinka caalamiga Universal ay booqatay waxa ay ka cabanayeen sanadkan dalaga ay beereen gaar ahaan xabxabka ama qaraha geedka loo yaqaan kaasi oo siirkiisa ama iniyihiisa markii hore ay shirkadaha ka soo iibsan jireen ee suuqa ay ka soo gadan jireen mid noociisi oo kala laga soo gada hase yeeshay xayadiisu ay aad u liidato taasii oo xabxabka qaabkiisa u baxayna uu aad uga duwan yahay kii hore ee la arki jiray waxaana ay sheegeen markaasii in ay sanadkan ku khasaareen ku dhawaad 180 beerood oo inkastoo dhulka roob aad u farabadan iyo biyo wanaagsan uu helay hase yeeshay uu noqday bay raadeen dalagaasi mid isagu aan xayadii loo baahnaa lahayn iyo dhadhankii loo baahnaa intaba aan laga heli kareynin sina ay keentay bay raadeen markaasii in ay iska tuuraan ama iska daayaan dalag farabadan oo qarahaasi kamida ana kuwan beeraleydaasi qaar kamida oo markaasi iyagu ka hadlaya iyadoo ugu horeeyo Abiib Cabdullaahi oo ah sidduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Bakii waxay hadba khasaarahaas u yaala shirkadda Farmerson oo keentay siirka iyada ah oo ka iibsay dadweynaha siirkaas oo sawirka ku yaala oo yahay siirkii la isticmaali jiray aan sa gudaha siirka ku jiraa oo siirkii la isticmaali jiray oo ahayn khasaara inta laga beerleyda gaadhay oo ka beerley aan la wax adidi kareen oo degmada Bakii dalka Soomaaliland ba waxa masuulka ah shirkadda Farmerson ee iskeentay siirkaasi iyo masuuliyadda siirka iska leh xilkeedu la saaray degmada gaari wallahi beeraha maanta xabkaas dhex yaala Bakii oo kale beeraha shaqeeya waa ilaa 180 beerood dhexdeeda beelaha kale la midkiina beerleydu dhamaantood way shaqeeyaan beeraha 120 siirkii hore si ay istamooyaan sideed kale waxay beereen asirka hadaba hadaan ka hadlo in dhibaatooyin ka dhacday in ku dhacday beerleyda degmada Bakii Bakii waxay ku caanbaxday dhinaca beeraha biyooda runtii waa meesha kaliya ee Soomaaliland halka la yiraa ugu beer badan weeyaan Bakii aad ila degmada Bakii la dhaqaale kaliya ka waxa ka sawab waxa weeyaan waa beeraha ayaa wax ka sheeg dikad ma laha muxuu aha in fudada kale wax ka soo galana ma waxa kaliya ee dakhliga ugu weyn ee ku xiran yahay dhinaca maamulka waa beeraha hadaba hadanka hadlo san maanta dhacay oo ahayd in muxuu aha xilliga ugu fiican ee degmada Bakii ay dhaqaalaha ugu badan ay heli lahayd waxa dhacday arrin lama filaan ah dhacday runtii xilligana waxa ahayd xilligii rabadaantii wax soo saarka noogu badanna uu ka baxayay beeraha marka wax la beertana rabaantii wax ugu badan bartiiqa iyo xaabka siiba xaabka ayaa la siiyaa biyootiga la siinayay xaabkii maanta waxa ku dhacay sideed siirkii awl la beeran jiray oo kii giirka la ahaa ayaa waxa maanta uu noqday ubada madmadow noqday Xasan Ciise Universal TV Borama.